way cadahay al shabaab in ay cadaw ku yihiin qof kasta oo Soomaali ah aroor iyo iroolaba waxay beegsadaan dadka waxgalka u ah bulshada waxay diidan yihiin Soomaalinimada waxaa tusaale inoogu filan beegsiga goobaha cibaadada sida masaajidda iyo dugsiyada lagu barto quraanka kariimka ah oo ay bilaabeen in ay la eegtaan qaraxyo waaweyn oo masaajidaha iridadoodu ay bastoolada la taagan yihiin ama qoryaha la taagan yihiin ama masaajidka gudihiisa rabaan inay wax ka dhibaateeyaan waxay ogaanayaan inay ilaahay barakan yihiin nabigiisana barakan yihiin diinta islaamkan ay barakan yihiin ilaahay ballankiisa iyo dimidiisana ku jira ay ku tacadiyeena waxay guuleystaan markaan ogolaano in la argagax geliyo badbaado u noqo carruurtaada waalidka iyo walaalaha ee fadlan soo sheeg kuwa aad ka shaki qabto ee deriska kula ah idaacadda codka ciidamada qalabka sida SNA radio